طبعا waxaan maleynayaa hor in aan in badan u aragtay qof mar waa Ameerika oo dagaalamayda, laakiin se uu ku dhiman yahay in rag oo Ameerikiis u dagaalamayo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Walaal sharafta meel baad ugu joogtaan. Hadii aad tahay markii horeba dalkaas oo booqatid barasho wanaagsan ma aan kaafi, fadlan ka midna qolalaha ku helin channelka oo subscribe dheh. Aad iyo aad u mahadsan tahay kaan buru kusadaho. Walaal yar joog adigana aad iyo aad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxay rajaynaa inaad nabad iyo caafimaad qabtaan meel baad ugu joogtaan. Aad iyo aad soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan tagi doonaa waddanka India. Sheekadan waxa ku saabsan tahay wiil Indiana min Cisallah Suraj Kumar. Dabcan filmaanta India aad iyo aad daawato magacaas dhowr mar dhigaad ku dhicin oo maleynaa qof Suraj loogu wacayo ama qof Kumar loogu wacayo, dabcan dhigaad in badan ayuu ku dhicin oo maleynaa. Hey, maadaama wiilkan sheekadeena ay ku socoto marka background-kiisa ayaan gadaal waxaan ugu laabanaa. Wiilkan wuxuu ka dhashay qoys oo fakhiir ah, uu ka dhashay beeraley ay iska yihiin. Noloshooda markaa waxay ku kooban tahay wixii beertaas ay ka soo helaan ayay dabka saartaan. Marka wiilkan waxbarashii waxa islama geeyeen, maxay yeelay cidda kama bogoodo waxbarashii waxay ku geeyaan wiilkan. Beerta waxay ka soo helaan waxay taageen hadii anaga ina kaafido, alxamdulillah. Marka adiga kulay wiilkii waxbarashii lama geeyeen, asagana marka waxay noqotay beerta inoo dhankiisa oo ka galo ayay noqotay. Marka hadii sida ay ku weynaado wiilka, qofka hadii uu weynaado dabcan de waxa way mustaqbal iyo guri xoog baahan yahay. Wiilkana maadaama qoys fakhiir ah iska yahay, adiga waxay noqotay qoyskiisana uu sheego inuu markana u baahan yahay inuu guursado. Sida filmaanta ka aragnay, inta badan hadii waxa dhacdo wiilka hadii oo arooska uu karaago, hooyada inay dhahdo ayaana gabar ku raadinaya ama sawiraal inay soo qaadeen dhacday mid ka baxso, ama adiga odayaashooda oo khuraafaadkii waxaas aaminsan inay gabar u raadiyaan ayaa inta badan dhacda. Sidaa filmaanta aan ku aragno, marka dee wiilkan asagana sidii ku dhacday inuu waxay noqotay asaga gabar loo raadiyay ayaa noqotay. Marka wiilka adiga sheekada markii lasoo qorayay laba sano ka hor ayaan jeclay inay ahayd, markaasna wuxuu jiray 28 sano ayuu jiray. Haddeertana waxaan umaleynaa 30 ilaa 30 meelahaas inuu jiro. Marka wiilkii reerkiisa waxay noqotay inay wiilkii wiilkooda ay gabar u raadiyaan ayaa noqotay. Gabar ayay u raadiyeen Hindiyana inta badan qoyska wiilka oo fakhiir maadaama uu yahay gabar xoogaa dhigan ayay raadiyaan si ay ayaga wax ugu helaan. Wiilkii waxaa dhacday marka gabar oo qoyskooda ay aad iska fiican oo waxaysan ayay u raadiyeen. Qoyska ayay la xiriireen, marka waxay dheheen gabadhiina ayaa u baahanahay ayay dheheen. Qoyskiina waa arrinka way soo dhaweeyeen, way ka ogolaadeen. Labadii lamaane marka waxay noqotay in la isku guuriyo. Dhaqanka Hindi iyo dhaqamada oo kale way kala duwan yihiin, dabcan dhaqamooyinku way isla ma lahan, laakiin ayaka waaba nooc kale. Kuwa oo Yurubiyaanka waxaa arkay xoogaa in wax la isku darsanayo arooska sida lagu dhiganayo. Anaga dhaqankeena marka uu maano wiilka ayaa Suuriyada iyo Ameerika intaba dhiibo sida caadada, laakiin se Hindi way ka duwan yihiin. Maxaa yeelay wiilka ayaaba Suuriyad iyo Meher laga dhiibaya, gabadha ayaaba waxaa dhiibeeda Suuriyad iyo Meher. Marka taas macnaheedu waxa tahay wiilka asaga ayaa la guursaday, asaga wax ma guursanin. Sidoo kale sida filmaanta ku aragna, aabo markay gabar ay u dhalato waxaa arkaysaa dee dheri inoo lacag inuu ku aruriyo oo bilaabayo maalintii gabar u dhalato. Waxuu sameynaa dee maalintaas inuu lacag ku aruriyo inoo bilaabayo, wuxuu taagan yahay dee meherkeeda iyo arooskeeda iyo Suuriyadeeda intaba way ku jiraan. Marka ugu dambeyn adiga qoyska way isfahmeen, arooskii ma isku afgarteen. Qoyska wiilka waxaa laga ballan qaaday adiga lacag dollar ahaan gaarido 6,000 iyo jajab lacag gaarid ayaa laga ballan qaaday. Sidoo kalena gawaarina waa laga ballan qaaday, adiga 5 baabuur ilaa 6 baabuur ayaa laga ballan qaaday. Marka wiilkii dee waa qoys fiican ayaa gacanta uu galay, maadaama uu intaas uu helayo. Dadkaana dee dad iska fakhiir waaye, sida ayaa la isku afgartay. Marka ugu dambeyn arooska waa dhacay, wiilkii gabadhana waa la isku guuriyey. Waxaa laayay reerkiina waa kaa dhaqda ayaa laayay. Wiilkii gabadhii dhexdooda nabad ayaa jirtay, reerkooda waa iska dhaqanayeen, waa iska ladnaayeen. Marka dambe qoyska wiilka ayaa cadaadis ugu imaaday oo waxaa la dhahay dee ciddii gabadhii aan ka guursanay waxba ma soo wadaane, se wax u jiraan ilaa haddeertaan. Wiilkii marka adiga qoyskiisa bareeshar badan inay saaraan ayaa noqotay. Waxaa laay gabadhan dee waa kaafureen alla hadii qoyska waxba dhiibeynin. Wiilkii marka ugu dambeyn waxuu noqotay dee gabadhii inuu kusoo jeesto oo canaanto oo ku qeeliyo, iyadana dee qoyskeeda soo hoos inay ula hadashay ayaa noqotay. Sida caadadana gabadha Hindiyaanka waa aragteen waa iska baahriyaal marka lasoo guursado. Hadii lagu tutumana xataa gabadha waxaa arkaysaa inay shib ay iska tahay. Marka dee gabadha maskiinta way iska aamusan tahay, gurigeeda inay ka burburana ma rabto. Marka subax walba qeylo joogta iyo dagaal joogta ayuu ninkeeda lasoo taagan yahay. Waa iska sii baxa beerta ayuu aadaa, waa sii canaanaa markuu soo laabanayo beerta kasoo laabanayo. Gabadha ayuu barasho saaraa oo canaanaa. Marka adiga marka dambe qoyskeeda ayuu sheegtay, haye ninkan waxay dhahday wixii sahla siiyey bal qoyskiina waxay tahay in bal aan la dulqaato, waan soo soconaa, wixii waa idiin soo wadnaa. Cidda kale waxay taagan yihiin goormeel ay soo soconeediin, ma dagaalka saddexda adduunka farkoo dhacmay ay maa duuntiin. Marka adiga almuhim
labadii lamaane markaa waxay noqotay labadooda dhaxdooda dab laga shido. Tirkin inta bareesha khabaskiisa ugu wadaan asagana xaaskiisa ayuu cadaadis ku sii hayaa. Marka ugu dambeyn gabadhii waa ay xanuunsatay miskiinta ahayd, isbitaal ayaa la geeyay. Muddo bilow waxay ku soo qaadatay isbitaalka. Isbitaalkii dib ku dirtay ninkeedii wuxuu qorsheeyay inuu ayada ka takhaluso. Waxaan dhahay qoftan hadii aad isdhaafidid meerkaadii waxaad uba helaysaa. Nin meerkiisa dagaalamaya cajiib waay. Marka qorshahaas ay u dejiyay wuxuu dhahay qoftan waa inaad dilaa si aaniga wixii laga ballan qaaday aan u helo. Gabadha maskiintaas marka way soo baxday, waxay imaaday gurigeeda maadaama iska xanuunsatay, haddana isbitaal ay ka soo baxday. Gurigeeda ay iska imaaday, qolkeeda ayay gashay, waa iska saacatay. Kadibna wiilkii soo rajay daaqada ayuu soo istaagay, wuxuu fiiriyey inay jeefto. Markuu arkay ayuu wuxuu sameeyey mas oo kobre ayuu daaqada ugu dhiibay. Kadibna gabadhii maskii ayaa qaniinay, isbitaal ayaa loola cararay, waa ay dhimatay. Waxaa la maski qaniinay, mas oo halis ayuu ahaa. Waxaa la suntiisa zaid ayay ahayd ayay dhaheen dhakhaatiirta. Marka waxay dhaheen dee waa ka xumnaanay inaan badbaado weyna gabadhan. Kadibna adiga sida ay gabadhii ku dhimatay waa la aasay. Marka booliiskiina baaritaan ayay sameeyeen, waxaan u jeedaan booliiskii inoo qofkan mas oo qaniinay oo wax kale loo geysanin. Bas adiga gabadhii marka la soo aasay, qoyska oo gabadha ay ka dhalatay ayaa booliisku la xiriireen. Waxay dhaheen anaga waxaan rabnaa qoyskaas baarta in loo sameeyo, maxaa yeelay gabadheena inay ayaga dileen ayaan shaki qabnaa, oo maskan ay u adeegsadeen maxaa yeelay xaggooda cadaadis badan iyo bareeshar badan ayaa nooga imaanayay. Marka waxay dhaheen in baaritaan loola sameeyo ayaan rabnaa. Bas booliiskii qoyskii kale ayuu baaritaan ku sameeyey. Wiilka soo rajay ayay soo wadeen booliiskii, waxay keeneen saldhiga. Baaritaan badan ayay ku sameeyeen, wareys badan ayay la yeesheen. Markii dambe taleefanka ayay ka qaadeen, taleefankiisa ayay yacni ay baareen. Kadibna waxay ogaadeen booliiska dembiga dhan ninka lehba inuu soo rajo yahay. Waxaa la keenay maxkamadda, ayaa la keenay maxkamaddii, ayaa dhammaan la iskuwada imaaday. Kadibna cadeemihii maxkamadda la horkeenay waxaa ka mid noqotay suurta taleefankiisa inuu la xiriiray qolooyinka masaska iibiyaan ama masaska meelaha ku haya inuu xiriir la sameeyey ayaa lagu ogaaday. Taas ayaana u fududeeday booliiska yacni dembiilaha inay qabtaan. Suuradina marka dembi oo idil waxay noqotay asaga inuu kusoo biishubtaan qoyskiisa kale, laakiin aysan wax lagu ay ku laheen. Marka dambe Suuraj waxaa lagu xukumay adiga xabsi daa'im. Inkastoo qoyska gabadha ay ka dhalatay aysan ku qancin, waxay dhihin waxaan rabnaa cadaalad, maxaa yeelay gabadhii ninkan way u dhimatay. Marka asagana hanuuladii ayay taageen dee dil toogasha lagu xukumay. Maxkamaddana marka waxay dhahday ninkan maya dil toogasha laguma xukumayo, maxaa yeelay waa wiil yar oo dhalinyaro, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inuu wax u tari doono waddanka ama isbeddel uu samayn doona ayaa laga yaabaa. Marka rajo ayaa laga leeyahay ayaa ladhahay. Marka xabsi daa'im unbaa lagu xukumaa, lama dilayo ayaa ladhahay. Marka wiilka soo rajahay xabsi daa'im ayaa lagu xukumay ugu dambeyn, asagana waa kaa dee xabsi ayaa ladhex dhigay. Meeshuu isdhahay dee xaaskaada isdhaafi sida u heshid meerkaada masuuriyadaada meel cidla ayuu kusoo dhacay. Marka ninka reerkiisa dabcan uu iska dhaqlaaya umalaynaa, maadaama nin dhalinyara oo hadda oo nol oo arkay qoyskiisa waxaa laga yaabla inuu iska dhaqlaahay, laakiinse dhibka ugu badan xoogay uga maaday reerkiisa ayuu uga maaday. Ugu dambeen marka soo rajahay xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa waaye waxgadgadiya kula gadoomaan ayaa maqli jiray. Runtii filmaanta hindiyada waxaan ku arkeenay iyo noloshooda wax badan inay isleeyihiin ayaa muuda. Maxkamaddaas marka waxaa la keenay kiis hadda kahor oo sidaasoo kale ayaa la keenay 2019 ayay ahayd. Waxaa dhacday labo lamaana ahay oo ayakana sidaasoo kale reer iska dhaqanayo ayay waxay ku fikireen hooyadooda inay ayakana mas ku diraan. Maxay ilaa barta taajirada ayay ahayd, lacagta oo idil dhaqaalaha iyada ayaa gacanta ku heyday. Marka wiilkan iyo gabadhaan way isqabeen oo u tashteen, waxay dhaheen dee haddii aan isdhaafino duqdaan dhaxalka oo idil soo aanaga kuma wareegeyno. Tii ayay iska dhaadhiciyeen. Waxaa dhacday dee hooyada inay mas sidaas ugu direen abartii maska sida iyadana u geeriyooto. Laakiin ugu dambeenna adii wiilkii gabadhina ayagana yacni maxkamaddaas lagu xukumay, isla maxkamadda hadda wiilkan lagu xukumay ayaa ayagana lagu xukumay oo ay ka wareeyeen. Marka wiilkan waxaa ladhahay dhacdadiisa taasoo kale ayay u ekeen. Waa laga yaabaa inuu kasoo min guuri ayaa ladhahay. Marka adii ugu dambeen kuwa hore meesha ku dhammaadeen ayuu asagana ku dhammaaday. Kuwa hore xabsi ayuu u dambeeyey oo waa la xiray, asagana dee waxay noqotay in la xiro. Marka waa cajiib, wiilkaas waxaa waaye noloshiisa waxaa malaynaya inuu iska dhaqlahay haddii uusan ugu imaaleen reerkiisa cadaadis, laakiinse cidda tii baahi ahayd ayaa ku xiriirtay. Marka wiilka bareesharka sidaas ayay u saareen, kamaysan fikirin mustaqbalkooda ama yacni awlaad oo dhali doona inay arkaan ayaa dhabtee saareen. Kumaysan fikirin, waxay kaliya ay ku fikireen waxaa loo ballan qaaday oo shilmaanta yaraka ah inuu helo. Ilmaha yar wax la heli karo waaye haddii uu nool yahay wiilkaas la shaqaysan karo, ama nasiibkiisa buu ku heli karaa, soo jidka iska socda ayuu ahaaway uu heli karaa. Marka adigu ugu dambeyn dee wiilkii xabsi ayaa la dhex dhigay miskiinka ahay,
gabadhiina inkastoo ayadana nafsadeeda meeshaas ay ku weyday. Jimcada qaar xitaa markaa fiirsaneyd waxyaalahaas oo kale waa ku arkaysaa wiil oo eeday inuu qoyskiisa ka takhaluso si uu u helo dhaxalka asaga. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, intaas oo muuqaalkan ku ekaan, taa muuqaalkan muuqaal dumkulmadana xiriir janaa adigu caafimaad iyo nabad qaba, sidoo kale aniga caafimaad iyo nabad qaba. Maana Allah, asalaamu calaykum.